نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم مركي سكرات قبطي سوبا حادغيي او مارتي وسكراديي وقولها ان للموت لسكرات بنفسك قبح وخير خلق الله ونبي الله محمد قرانك افر ايادود با لو شيغا سكراتك مركي ددكو ديمانيان waxa ugu hooseysa aayada alqiyam ku jira oo la dhaho waqila man raq wadanna annahu alfiraq waqafki ma anta wa sakarada baliyan u geynaayo kutufa markaas ay ugu dambeysaa markaas ay waxay tilmaantay aayadaas qofka markay naftu ka baxayso waltafat saaq bisaaq in xubin ba xulugmo ay isku marmayaan wa kayfiyada ay naftu uga baxayso nin la yiraahdo Amr ibn Aas oo saxaabi aha oo nin aad u aqli badan aha ayaa wuxuu yiri waxaan jeclaan lahayn qof sakaraadkii intuu u yimi oo ku habsaday malkamoodkii nooga sheekeeya oo caaqil ah oo labiib abaan jeclaan lahay laakiin maanaan helin maalmihii kadib ayaa noloshiisii markuu isagu dhimanayay ayaa wiilkiisii u yimay wuxuu ku yiri aabow waxaa oran jiray nin caaqil ah oo maaragtay oo dhug leh baanu jeclaan lahayn oo sakaraadku u yimi nooga warrama malkamoodka maanta xaaladii baa ku haysee bal maxaa noo sheegi kartaa markaasuu wuxuu ku yiri horta ma hadli karo iyo hadalku ay dhibayaan oo waxa moodaa buu yidhi cirkii dhulka intii la isku fariisiyey in dhexdooda aan ku jiro carabkaygana ma qaadi karo waxa moodaa labada daan in laygaga fariisiyo laba dhagax waaweyn oo umama qaadi kara carabkayga laakiin waxay ahaye waxaan kaaga sheegi karaa buu yidhi waxaa moodaa laan intii gudaha layga geliya buu yidhi oo xamur ama qodax leh in laygu soo jarjarayo xanuunka i haya hadalna warkiisa daa ma awoodi karo inaan iska taaha maahane intaa un baan kuu sheegi karaa laakiin xanuunka i haya waxaan ku cabiri karo oo aan kuu sheegi karaa ma jiri hadal badanna ma samayn karo sidaa daraaddeed marka walaalayaal qofka naftu waa ka baxday waynu aragnaa laakiin arrintaas arrin sahlan ma ah qofku ma hadli karo oo qofku wax ma sheegi karo oo qofku wax ma cuni karo oo qofku ma dardaarmi karo oo qofku xaalkiisu ilaahun baa og oo mararka qaadku qofka markay naftu ka baxayso bantii baa soo dhaafaysa waxaasuna waa xanuunka meesha yaalla marka waxa weeye walaalayaal waxaa maarta la yaab leh inaan arintaa aragno oo aragno oo ku cibro qaadan weyno ogaada inteena nool hawshaas waa inoo dhammaysa qof walba maalin bay sugaysaa laakiin waa inaynu ku cibro qaadanaa oo bal aakhiradeenna aynu ka fakirnaa oo bal marxalada markaynu marayno maxaynu noqon doonaa xaalkeennu see noqon doonaa ma kuwa lagu dhibo oo lagu sakaraadiya aynu ku jirnaa mise kuwa loo fuudayn doonaan ku jirnaa ilaahay wuxuu qur-aanka noogu sheegay dadka muuminiinta markii nafta laga siibayo in si tartiiba looga siibo marka gaalada marka laga siibanayana in si aad a looga siibo suuratu wanaasicaat wannaasicaati qarqar wannaashitaati nashtan wayada la leeyahay dadka muslimiinta xarig la furayoo kale maca daalika haddana sakaraad baa jira oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu maray oo saxaabadu way mareen markii nebigu sakaraadka maraya ninbaa wuxuu ku yidhi ma waxaa lagu xumadaynayaa sidii laba qof oo annaga ah sakaraadkoodo kale haa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam marka walaalayaal hawshaasaa ina sugaysa qofku markuu dhinto saddexbaa soo raaca oo wada ogsoon nahay waa maalkiisii haddii wax lagaga soo qaadi karo iyo ehelkiisii iyo camalkiisii camalka unbaa haraya camalka inta adduunka joogna ayaynu jaanis u haysanaa inaynu walaalayaal aynu wax ka bedelno haddii waxayna ka khaldanaayeen aynu dib wax uga saxno haddii waxayna ku tageen ilaahay waa kafuur raxiim naxariistiisana lagama quuste inaynu dib ugu noqonno ilaahay isagaa dembiyooda dhan dhaafa laakiin waxa la yaab leh iyadoo adiga ilaaha kafuur raxiim hoos jooga haddaan inaada gacmaha u dhigan haddana inaad dembi leedahay arrimahaasaa waxayna arrimo la yaab leh waana arrin ayan wada sugaysaa marka qof la yidhi halkaas soo jooda nool oo soconaya waa dhimanaysaa si xaalkaagu sakaraad baa maraysaa naftu waa kaa bixi doontaa dadkaasu meeshay wada mareen baa maraysaa marka waxa weeye qof halkaa inoo ka soo warramay ma jiro laakiin xaal adag baa lagu sheegay meeshaas sidaa daraaddeed marka walaalayaal halkaa waa inaynu usaqaysanaa oo aynu u diyaar garownaa oo salaadda ku dadaalnaa oo xalaasha inaan shaqaysano ku dadaalnaa oo inaynu noqonno dad ilaahay maaratay khaatimadooda ilaahay khayr ugu khatimo inuu ku dadaalnaa qofku marka khaatimadiisa waa inuu ku hamiyaa su khaatimadiisa u hagaagto salaaddiisa waa inuu ku fakaraa waxaa arkaysaa mararka qaadka salaadaha waajibka abaa soo gelaya waxa weeye sheekada inoo wada salaadda waajibka dan lagama lah haddii xaalku marka kugu simi waayo ka waran guriga marka arrintaa ku tukado waa inaan salaadda u dadaalnaa waa inaan guryaha gaarsiinaa salaadda gabdheenna qaangaarka tukada waa inaan dhahna wiilasheena waa inaan salaadda amarna waa inaynu masaaladka usoo kaxayna
وإن إنه إلهي حسوسنا سبحانه وتعالى أدونك إن لقيت جيو قبورها وإن إنه كان حسوسنا إن الله دمنا يوم وأنا دونك اللي جوجين سيدا دراد المركب ولا واحد نفتي نفسي ده قدر دارمية هل قاسا إذا سو جيسا هل هذا واحد كعصنا يا حاجة لهدي مارت بيمية واحد جيران إن يجلس إمارة كبر ليانين غير موسى حاجة أول ونشوغانين إن هدان ده ينجرينا إن الصدقة أبحيان صدقة جاري أبحيانين ومارت مساجد إيا عال إيا وحي صدقة مارت الله سمين كرن الله سمين إن نقول والعالكين موسى وحان مرخانتي إلهي كأهي إن أفقابا وأفقسي أدقسي أمان لقيها له إلهي إنتو قمرتونها قبل كبري كان نقل إلهي وفقسي سوء أهان جنة أنا قلت إنتو مثلا نمتشوغ إنه صحيب أنا حين إلهي حالك الوكيم إن أفقابا وأفقسي أدقسي الأمان لقيها له أها إلهي وحان نقرر جينا إنا خير بان نقرر جينا إلا خير بان نقرر جينا إلهي هون حرسا دتكينا سمري إيمان الله كسيو قلبك أنا حرس الله وقليو مارت إيمان الله وقلي قلبك إنت أسان أنا قرر لها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عدينا وين السوق يسا وجزاكم الله خيرا. آمين يدها آمين آمين يدها. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اكرم نزله ووسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد ونقوم من الخطايا كما يمكن الثوب الذي يمكن الدرس. اللهم لا تحرمنا اجره.